ugalay waaba wax iska dhibyar naagta gabadha dhimata buu nabigu yiri haweeneeda dhimata iyadu ninkeygu raadi ka yahay jannada gashay buu rasuulku yiri rasuulku xadiis waxa uu ku yiri dadka diinta ila dadka salaada tukada albaab ay jannada ku leeyihiin leeyda baabu salaa dadka soonka laazima albaab ay ku leeyihiin baabu rayaan leeyda dadka sadaqada bixiya albaab ay ku leeyihiin baabu sadaqa leeyda dadka jihada u dadaala albaab ay ku leeyihiin baabu jahal leeyda abu bakar baa yidhi biabi anta wa ummi ya rasuul allah hooyaday aabbay baa kugu fideen oo kugu furanee sideeda albaab ay jannadu leedahay nin ka galayo looga yareeyo ma jiraa buu yidhi markaasuu nabigu yidhi nacam وأرجو أن تكون منهم ها ويجرى رج سدّد الباب الجنّة لوغا ياري الأرنيو كان كسوغل كان كسوغل ويجرى رج عينات كم تهيب الرجيم الرسول كده أبو بكر أو أبو بكر كلي كجل ما يسدّد الباب وحلق لي سجبر الصالح دا إذا المرأة صلت خمسها وصامت شهرها وأطاعت زوجها وحفظت فرجها هديها وين يدمو النبي يقولي شنت وقتنا تكتو بشر رمضان أي صوتو farjiga gana xumaanta ka dhowrsato ninkeygana ay adeecdo sideeda albaab ee jannadu ay leedahay ayay ka doonta ka gashaa buu rasuulku yidhi sideeda albaab ee jannadu leedahay ayay ka doonta ka gashaa buu rasuulku yidhi haddii gabadha laga helo afarta camal bisha ramadaan oo isoonto shanta waqti oo ilaaliso xumaanta ka dhowrsoonaato iyo zawjigeega ay adeecdo afarta gabadha laga helo buu rasuulku yidhi sideeda albaab ee jannadu ay leedahay ayay abuu bakar daba joogsanay la gali doonta qiyaama waa la weydiiyey nebiga gabadhu way weydiiyeen saxaabiyaadku haweenka muminaadka ayaa xuralacaynta midkee falli badan baa lagu yidhi caaisha weydiisay wuxuu nebigu yidhi gabadha muminada ayaa xuralacaynta ka falli badan buu yidhi waxay tiri maxaan kaga falli badanay waaba xuralacayn oo ilaahay baa sameeyo nuur baa laga sameeye wuxuu nebigu yidhi bisalaatihinna wa siyaamihinna wa taacatu aswaajihinna waxay kaga falli bateen xuralacayntu haweenka muminaadku xuralcaynta waxay kaga fadli bateen soonka ay soomayaan salaada ay tukanayaan iyo raggooga ay adeecayaan fadligiina iyo mansabkiina diinta islaamku meel sarayna dhigtay nin baa nebiga u yimid oo yidhi dadkayga qaraabadeeda ayaa igu xaq mutaystay horey oo raanba wuxuu nebigu yidhi hooyada haddana hooyada haddana hooyada haddana aabbaha buu rasuulku yidhi dhegayso gabadheeda muslimadday diinta islaamku hoos kumay dhigin xaqaagiina may qarine bal diinta islaamku xaqaagii korbay u qaaday kor sayidina cabdullaahi ibnu cumar buu ninu yimiday lacala hada alxadiis waa marfuuc weeyaan cabdullaahi ibnu cumar buu u yimiday nin markaasuu yidhi yaa ibnu cumar hooyaday i dhashay ayaan degtayda xashka ku keenay intaasoo mayl ayaan degta ku soo qaaday waan dawaafsiiyey carafa ayaan geeye xaqeegii ma guday mise ma gudin wuxuu ku yidhi xaqeegii kugu lahaydood gudda iska daaye maalinkii ay yaraantaada ku xambaarsanayd ee marada qaydka kugu xambaarsanayd ee qaydku ka dabacay ee u malaysa inaad ka siibatay maalinkaa keliya naxdintii ay naxdayba abaalkaygii maad soo celin buu ka yidhi xaqiina waa leedihiin xaqiina diinta islaamku meel bay ku tiirisee adiguna isku xadgudbin walaasheeda muslimadday dhaqan baad leedahay diin baad leedahay islaam baa tahay muminad baa tahay waxaad ku dayataa dadkii haweenkii ilaahay adduunyadan u raalliga kaga noqday waddadoodii mar maryan binta cimraan ku dayo aasiya binta mazaaxim ku dayo faatima binta maxamed ku dayo khadiija binta khuwaylad ku dayo dadkaasaa adduunkan iyo aakhira ku liibaanay sida waxa uu nebigu yidhi sal allahu alayhi wasalam haweenka ilaahay afar buu ka doortay buu nebigu yidhi afartaasina waa maxay waa maryan waa nebi ciise hooyadii waa aasiya weeyaan waa aasiya guriga fircoon bay iyay deganayd halka beytka guriga ninkaa rabbinimada sheegtay guriga dhexdiisa ilaahay ku caabuday aasiya faadumana waa ina muxamedo tacab iyo rafaadu waa u dulqaadatay adduunyadana way ka saai qaadatay waa khadiijo oo qof ugu horreeyay diinta islaamka soo galay waa khadiija qof ugu horreeyey oo diinta islaamka dhaqaalo ku bixiyana khadiija ahayd diinta islaamku meel sarayna dhigtay raabica ayaa la weydiiyo lagu yidhi raabicay haweenku imaamna ma noqdaan amiirana ma noqdaan maxay ku dhacday nebiyana ma noqdaan maxay ku dhacdaa la yidhi waxay tidhi gabadh xigma lahaydo afartaaba annaka unbaa dhallabay tidhi subxaan allah caqligu waa cajiib caqliga allah inoo hagaajiyo boqoradana annaka unbaa dhalla imaamyadana annaka unbaa dhalla nebiyadana annaka unbaa tarbiyadanoo dhallabay tidhi
ساعدك يا دملا الله ينفعك.